بسم الله الرحمن الرحيم وحي مديس جنرال وإلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay 10 cunno oo ka yaabin doonta cajiib oo dunida qaarkeed laga isticmaalo. Cunnada koobaad waa cunnada waxay ka kooban tahay waa doorsho laga sameeyay dixiriga ama tixisiga ukun iyo burcadna dusha laga mariyay ayaa laga isticmaalaa dalka Talyaaniga. Waa cunno aad loogu jecel yahay. Mararka qaar waxaa halis ah dadka halis way u geysataa oo tixiriga nool ayaa lagu daraa doorshaha. Haddana dadku waxa laga yaabaa inay saacalanjin oo doorshaha oo tixirigi nool sidiisa u laqaan oo markaasna waxyeello loo geysto. Balse waa cunno aad looga jecel yahay dalka Talyaaniga. Qodobka labaad cabitaan lagu riday jiir ama dooli maqaarka laga bixiyay laga fiiqay ayaa cabitaan ahaan looga isticmaalaa dalka China. Qodobka saddexaad hilib shafka digaaga oo la macaaniyay ayaa raashin laga isticmaalo dalka Turkiga waxaana dalkaas looga yaqaanaa tafu cox waxaana cunno ahaan loo isticmaali jiray ilaa boqortooyadii Cuthmaaniyiinta. Cunno dhaqameedkan ayaa laga sameeyaa hilib ku yaala qaybta xabadka ee digaaga oo lagu daray caano, sonkor, bariis, rooti iyo qorfe. Qodobka afraad cabitaan laga shiiday rahda ayaa laga isticmaalaa dalka Peru wuxuuna ka mid yahay cabitaanada ugu wanaagsan ay isticmaalaan dadka u dhashay dalkaas. Waxaana lagu daraa malab, ukun iyo basbaas. Suuqyadana waa lagu iibiyaa si ay dadku tamar uga helaan. Qodobka shanaad dhiigga doofaarka oo la kariyay qayb ka midana la qalajiyay oo la dubay ayaa maraq ahaan looga isticmaalaa dalka UK. waxaana laga helaa ayay leeyihiin fitamiinada qaar sida iron iyo protein. Qodobka lixaad indhaha iyo maskaxda idaha oo cunno laga isticmaalo ah dalalka Iran, Afghanistan iyo Iraq. Qodobka toddobaad wadnaha maska gobraha oo cunno ahaan looga isticmaalo dalka Vietnam wuxuuna kordhiyaa ay leeyihiin awoodda jirka iyo sidoo kale maskaxda. inta kale soo hartana waxay u isticmaalaan cunno ahaan oo caadi ah cunaan. Qodobka sideedaad ukumaha quraanjada iyo dixiriga oo ah cunno laga isticmaalo dalka Mexico waxaana lagu dubaa basbaas. Qodobka sagaalaad ayaa anyax la dubay oo laga cuno dalka Uganda. anyax la dubay ayaa si fiican looga dalbadaa maqaayadaha Uganda. Qodobka tobanaad waa xubinta taranka dibiga oo ah cunno laga isticmaalo dalka Shiina ama China. intaas iyo qod maanta noogu yahay casharkeena yar waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. fadlan subscribe hadaa ka heshay, fadlan muuqaalka daawatay oo ka heshay like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.